runtii maalintaasi waxay ahayd maalmo jumaca ahayd waxaan guriga soo baxay 8:00 oo 8:00 bar ayaan guriga soo baxay markaan soo baxay 8:00 barkii waxaan isdhahaynay haw magaalka iska soo qaraabo ilaa 12:00 kadibna iska soo xaro maadaama maalintaasi magaaladu ay ka jirtay yaani maalinta sabtada waxaa la filayay inay dhacdo inuu dhaco banaanbax taasoo markaasi dowladdii maxamed cabdullaahi farmaajo iyo dowladdii maxamed cabdullaahi farmaajo iyo ciidamadii badbaado qaran loo magacaabi jiray markaasi yacni xurguf u dhexaysay marka alxamdulilah rabbil caalamiin mawtadii ayaan soo qaatay waa soo baxay waxaan koorso ka soo qaaday degmada shibis aan koorso ka soo qaaday waa isla degmada aniga aan deganahay الحمد لله رب العالمين وحن جي كوسدا ما لغو مغعو مغعو دا سومالي سودانيس اسبتال سومالي سودانيس ايان جي انا غو دا هايا نيهو اسكال لابو كوسا سو حان كهي لو دور ايان كهلي انا غو دا هايا اسكال لابو حافظ دا كل لابو حدنا والابا خلبيي وحان سلا ينيهو مر دن كان ايو محالي دا سجوز كان لمبر افر دن كاس ايو حمروين هدي وحا اهلي سد دن كاس اصوبح ايان حافظ ساسوتك الحمد لله مركان سو غاري حمروين أنا soo gaaray maxaaliyada meel lagu magacaabo magaceeda jaamacadda umada waa xirnet mootooyin badan ayaa dhobnaay waa xirnet kadib markaan weydiinay waxaan dhahay maxaa jira wadooyinku waa xiran yihiin aan lagu jawaabo wadooyinku waa xiran yihiin qof alaala qofka wadid meeshaan iska dhiga dadkii yacni xafdood inta ahayn nankaas ka soo wareegtaan kadibna waxaan go'aan qaatay in aan ka soo wareegsado dhankaas iyo dabka aan ka soo wareegsado isla xaaladii go'aanan qaatay dadka isaarnaa meeshay ka degeen laba qof kale markaasi ayagana yani eebe subxaana wa tacaala ayagana amarku dhacay rabo ayaa isoo raacay waxay dhaheen waxaan u baahan nahay maxaa la yiraahdaa inaan tagno maxaa la yiraahdaa meel lagu magacaabo magaceeda iskool baliziya aan rabnaa waxaan ku heshiinay $1 halkee dollar iska soo qaatay midna askari u ahaan filhaba jagbointka iga soo raacay alxamdulilah rabbil caalamiin intaan soo mareynay markaan soo baxnay si toos jagbointkan oo xamarweyne saas aan soo dhaafnay kadib markaan ku wajahneen maqaayadda afkeeda hore luulyemani oo luuqsa yani wadada oo madaxtooyada ka bixiso saan usoo galnay afkeeda hore yani maqaayadda hal mar waxaa isbedelay jebigii ayaa isbedelay waxaa dhacday qarax aad u weyn waxaa dhacay qarax aad u weyn oo jugtiisa aad u weyn tahay إلى هذا حان كدريميا دقيقة يا كدريميا الحمد لله رب العالمين قرح مركو دعاي مدو أديك حال ساعة بر حال ساعة ما أنهلين وح جرجر أما أنهلين أم بلا سدي يعني صوت كأم بلاس وأم غلاي أو يعني أم بلا سدي صوت كذا وأم غلاي لكن أود أن مضحك سوق هذا كر ما ملهين أود أن مضحك سوق هذا كر ملهين مركان صو هلي محلي هذا dhimirka markuu isoo laabtay ayaa waxaan soo buraarigay gacantiida oo go'san oo dhagaxan beeka oo dhagaxa weyn oo beeka ah asagana saan uu kor jiifo igu dhacay aan soo toosay caloosha iyadana sidoo kale oo dhankan ka baxday biro dhadheerna oo halkan igu jiraan madaxa dhiig ka socdo dhagaha dhiig ka socdaan indhaha laftigooda yacni dhiiggii madax aa daboolay markaan is arkay oo marxaladii aan qiimeeyey dadkii kale meesha markaan fiiriyey waxaa dhoobnaa dad aad u fara badan oo iska cabaadayay qaar lugaha go'son qaar madax ka go'ay yacni waa la dhoobnaa meesha alxamdulilah rabbil caalamiin qadarta eebe ayay ahayd alxamdulilah allahuma laka alxamdu laka ashukur eebe subxaana wa tacaala aan ugu mahadinayaa marka runtii haweenkaas waxaa ii ahayd haween aad u murugo badan waxaan doonayaa inaan gurigeyga u laabto balse qadarta maan qornay inaan gurigeyga u laabto eebe subxaana wa tacaala ayaa wuxuu qoray inaan kabikaas inaan isbitaal galo kadibna halkaas muddo markaan oolay because jirkeyga dhan waa gubtay aniga dhan waa gubtay haddana midda igula yaab badneed waxay ahayd markaan soo dhimirka soo helay maan watin yacni dhar maan watin dharkii dhan waa gubtaan filayaa dharkii dhan waa baaba'ay yacni waxaan arkay anigoo yacni sida hooyo ii dhashay oo kale ayaan arkay dadkan sidoo kale dadka gubanaya dad waxaan arkay oo gubanaya dad dabka kacaya oo qaylinaya halii badbaadiyo ii badbaadi dhahayo qaylinaya ambalaaska soodkiisa waa maqlaa
marka awood markaas oo aan ku dhaho ahli buddaadii ma aan jirin ani because dhagaxnaho yaani dhagax beeka waa igu dhacay oo korjifa dhagax asaa igu dhacay lambar laba calooshana waa banaanka taala caloosheeda banaanka taali iyo waxyaabo kale calool kale taa yaani dadka aan mootada isarnaa ma shay kari calool kale ma shay taaleen ma shay yashi marka alxamdulillaah rabbil caalamiin wiil oo marka askari ah dadka inta badan markii la qaaday dadka yaani su'aal ahaan markii qaraha dhaco waxaan filayaa dadka yaani waxa loo qaadayaa maxaa yiraahdaa sidii ay u kala daran yihiin soomaan dad badan la qaaday ma sha Allah alxamdulillaah ambalaasada way shaqeeyeen wataani aniga waxa i qaaday wiil askari ah wuxuu yiri Cabdi Fataax wiilkaas wiil waxa uu duwanayaa muuqaal uu duwaa wuxuu yiri ninkan waa shahaadinayaa muuqaalka yaani kaamera ma ku aadin karno yiri ceeb waaye waa hanagasho yiri yaani damiirnimo oo yaani insaan damiirnimo hanagasho ninkan waa shahaadinayaa marka farax aan ka qaadno aan badbaadino wiilkii ayaa wuxuu sameeyay qorigii iyo buushkii iska dhigay meeshuu iga qaaday asiga iyo saaxiibkiisa dhagaxay tartiib iga qaadeen way soo jiideen saas ay tahay caloosheeda banaanka ay taala ayaa isku celiyey marka waxay i weydiiyeen magacaaga waxaan ku dhahay xamse maxamed aadan magacayga xamse maxamed aadan waaye xataa maan dhammaystirin xamse aan dhahay bis because awood markaas waa dhiig baxay awood markaas yacni oo aan ku hadli karo ma aan haynin waa dhiig baxay in badan aan dhiig baxay meesha yacni muddan oole dad badan oo aniga aan ilmid ay buuxaan meesha marka alxamdulillaah rabbil caalamiin sidiyaa waxaa la u geeyay isbitaal madiina